maanta waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay wadada isku xidheysa xaafada Digaale, Sakaafa ilaa iyo Siirooga wadada Salaxley. Waxaana ka qayb galay Xuseen Ibraahim Askar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge Maxamuud Cabdi Xasan Govinda xubnaha isugu jira guddida horumarinta degmada Maxamed Mooge iyo odayaal kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah odayaasha wadadani qaadan ururinteeda gacanta ku haya, waxaana isaga daba mareen muhiimadda ay leedahay wadadani, iyagoo sidoo kalena qaar ka mid ah shakhsiyaadkii ka qayb galay munaasabadaasi ay halkaasi kaga dhawaaqeen qaadanno kala duwan oo ay ku bixinayaan wadadani. Diyaar ma nahay inaynu wadada ka qayb qaadano? Allah inoo fududeeyo. Waxa weeyaan waxaanu leenahay ninkii dalka lahaa baa yimi oo Ilaahay keenay, waanu kuu ducaynaynaa waanu kuu ducaynaynaa. Badan bay qaylinayeen ama gudoomiyaha degmada Maxamuud Cabdi Xasan ha noqoto ama golaha ha noqoto guddidan horumarka ama ha noqoto xildhibaanka Xuseen Ibraahim Askar oo halka aanu keenay oo muddo dheer isna ka shaqaynayay aad iyo aad oo halka aanu keenay isagoo musharaxa baanu keenay oo halkaa buurtu ka soo baxay isagoo aad garan in musharaxa wad garanaysa oo maalintii uu kampeenka u lahaa buurta lug lagaga soo saaray isagoo dhididsan ayuu buurta ka soo baxay. Waanu ballan qaaday inuu ka shaqeeyo sidiina uga shaqeynaya. Waxaanu leenahay waa ku soo darsada oo ku soo darsada maanta in bacadka la idii istaaga ma hayne inaan marka la qaybiyo lacagta waxay wadadaasi noqoto nin waliba miiska soo saaro weeyaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa hawsha aynu hamminay aan u dhaqaaqnay inuu alle nagu guuleeyo. Waxaanu baaq dheer u jeedinaynaa dhammaan deegaanka beeralayda ah ee wax ku leh, haddii aanay u hawlgelin oo aanay hantidooda hanti ku darsan wuxuudu halkaasi fadhiyayaan. Shantii boqol ugu horreysay ee blogga aan ka bixinayo waan bixinayaa, kadambena waan ku xusiin doonaa haddii la hadhaaho. Anagu ka deegaan ahaan waxa aanu halkan kaga dhawaaqaynaa 40 blog oo aanu uga faa'iidaysanayno sidii aanu wadada ugu dhaqaajin lahayn. 40 blog ayaanu deegaan ahaan anagu ku dhawaaqnay. Anigoo ka wakiila daryeel construction company waxa ay ku dhawaaqday iyadu $5,000 inay ku bixiso. Hore anagu waxaanu ugu bixinay halka dhul baanu ku leenahay blog labaad wadadu markay marayso ka labaad baanu bixinay. Maasha Allah, blog labaad bay bixisay. Ayaanu bixinay anagu. Imakana anigu shaqsi ahaan naftayda $100,000 baan ku darayaa wadaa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 
dhawaaqay shaqala mid leh waxaan ku dhawaaqay $200 oo wadada ku darsanayo ma sha Allah Allahu Akbar shakhsiyan anigu waxaan ku dhawaaqay $3,000 ma sha Allah ma sha Allah beerta ilmo saqafale oo wakiilka ahay iyadana wixii aan kaga dari karo dib baan ka soo sheegay iyadana Allahu Akbar maanta halkan waxaan ku dhawaaqayaa in 500 mitir ugu horeeya inaan cagafyadeeda arakaawada ku dhigayo bilaash ma sha Allah Allahu Akbar taqala ugu horeysa Allah barakee Allah barakee waxaan kala ku anoo taa u sadaqadeysanay waalidiintaydi ma sha Allah geeriyooda Allah ya kaabo Allah naga wada aqbalo ma sha Allah markaan arkay islaamiina wax kale ku dhawaaqayaan bulookiyo iyo ku dhawaaqayaan ana waxaan ku sii daray inta ma sha Allah surveyga wadadaas oo dhan iyo naqshada wadada ka lagu sameynayo inaannu shirkada u soo saaran ka soo saarno bilaash ku dhawaaqno ana bilaash ku shaqeyno surveygaas anagoo ilaa meesha ka soo bilaabmaysa ilaa meesha ku dhammaanayso serveygeedo nidaamsan oo habaysan aanu ku wareejin doono xildhibaan askar annaga ilmo shaywaal half blog ayaan anigu fiito ku bixiyay bacdamaba aanu weeyay anaa bixiyay Xuseen Ibraahin Askar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa sidoo kalena ah mudanaha ku qoran degmada Maxamed Mooge iyo waliba Maxamuud Cabdi Xasan Goofinda gudoomiyaha degmadaasi oo iyaguna halkaasii ka hadlay waxa ay carabka ku adkeeyeen in wadadani idan alle ay dhameystirmi doonto isla markaasina dhawaan la arki doono iyadoo bilaabantay tarina ay tahay hordhaca qaranka loogu ururinayo sidii wadadani loo dhisi lahaa ka dawladda hoos ahaan ay diyaar u yihiin wax kasta oo halkani lagu hirgelinayo si bulshada deegaankani degan ay u hesho adeegyada aasaasiga ilaahay idankii waxaan ku wari intaanu joogno ayaan balan qaadana inay in Ilaahay kariin wadadaasi dhisanto maanta farxad gaar ah ay tahay in dadkii xaafada ku dhaqnaa ay inta isku tashadeen
ay yiraahdeen aynu wadadeenni dhisanno annagu haddaanu dowladda hoose nahayna inaanu garab istaagno gacan buuxdana siinno diyaar baanu u nahay maanta waa maalin qiimo leh waxaan halkan uga ducaynayaa in allaale iyo intii wax ku yabooqday waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka haydii saaro aad iyo aad baa u mahadsantihiin gacmahaynu waxqabadka isku qabsanaynaa waynu isgarab taagnaanaynaa waddadeenna sooma dhisanno soo diyaaru ma nihiin iyadoo xildhibaanka degmada nagu hogaaminayo si dadkaa digaalo ku nool iyo xaafadda iyo deegaankaasi wadda u heli lahaayeen intaasoo qof oo maanta halkaas ugu timid oo hormoodkii iyo ummaddii halkan deganayda aad baan ugu farxay oo maanta isu soo taagay inay waddada iyagu contribution bixiyaan waddadii iyagu dhistaan iyagu bilaabaan aad baan ugu mahadnaqaynaa dhagaxdhigga waddadani maanta la bilaabay ayaa ka mid ah waxyaabihii uu ballanqaadka ka sameeyey xuseen ibraahin askar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda magaalada hargeysa markii uu ku jiray ololaha doorashada ee sannadii 2012 maxamed cabdi qalinle muqbahiyaha bulsho hargeysa waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idinkaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan isku halayn leh madadaalo badan garaac aidwan aid si aad noogu xidhnaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland